Hang on to your seats. Everything is about to change. maalmahan magaalka dilka wuu kusii badanaya. Magaalooyinka waaweyn ee Fijian, Nagari, Banaswari waxaa kusii badanaya dilalka qorsheysan. Labadaas magaalo waxaa lagu diyey 7 qofood ugu yaraan. Dilalkaas markay magaalada ku bateen, booliskana go'aan waxay ku gaaray arrintaas inay ka shiraan. Sidoo kale waxaa la dilay 2 gabdhood oo caan ah, ilaa dilkaasna wax jawaabka lagama soo bixin. Kaga daran ninkii wax dilay laadma lahay waafaqaday. Dilalka hore dhacay dilkan iskureed inay yihiin ayaa loo maleeyaa. Yaa ka dambeeyay dilkaas? Yuusan noqon karaa Allah. Booliska ayaan ka war sugeynaa arrimahaas. war ma galay noqay us ficilaal rabaa may may war dambe ma jiro nakaan horyaada ay tiri kalaa mesha ay dambe yar si aad wada jeedaanba anaga waa wareysanay gaashaana kadib hadalkiisa wad aragteen hadda waxay u muuqataa dilkan inay geysanay mad siyaasiyiin ah saaka yadeed anaga war ku waxaan ordhigayna siyaasiyiinta arrintan waa in wax laga bedela dadka masaakiinta la dilayna waa in xal loo hela siyaasiyiinta arrintaas horta lah haddaysa ka jawaabina qof walba dhibaatada gurigiisa ugu tagaysa waxaan la ballanbada iyo dami iyo dami wax hayay tali walaal meel yahay waa ka qeylish hal jaanis ay gaabayaan ku dhay markay jaanis kalena wasiirada iska daba dhiganaa asay jafta kaga dinayaan xay ka wadan muga baladka hadii aa ka dhaco dadkii xoolo camal loo jafooya cid wax ka qabanaysana mala xaad ka wadan marka dadkii waa la jafooya dadka xamaadkooda anaga dushuna laga saaray dowladdana ilaa hadda wax ay ka qabanayan ma lahayn ninkan wax dilayaa wasiir adiga isdeji midda aan la yaabana markaan baaritaan samaynaa waxay tahay qofka wax dilaya hanti ma doonee daab ma doonee lacag ma doonee dil unbuu ku jiraa marka waa ku baryaa horta calaad iyo calaada ma rabo aniga ninkaasaan u baahanaa ha la qabto ma jiro ciidanka nin ka mid a booliisa oo geysi oo karti leh ahaahaha mid waxaa ku jira birta laga oo ina libacsanka taabtaa kaasaan hawshan gacanta ka saaraya la jeclo tuma
mudane askartu markay tuugada soo qabtaan markii hore waxbay weydiyaan kadibna ay garaacaan balse ninkan markii hore intuu garaaco oo markuu jilciyo ay wax weydiiyaan bilcakis wa hadda waxaa jirta tuuga nin qasi jirtay oo idir yaalata ka warran ahay macanu baawurka ma i joojisa abu bajaajle motole waa ku tuuga nin ma imi mudana ninkan takhasus ayuu ku soo qaata sida kiiska loo baaro waa nin cajiiba oo aan la yaabaagu tarjumay weliba askarteenu wuu nadiisi iskood masuqaata misxaaqi maya ee ku wasaqda ayuu ka bixiyey yaa kaloo samayn laakiin waa loo unbaa sameeyey mudane taasba waxaa ka daranba baararka khamriga intuu tegay oo sharci cusub uu khamrada ka sameeyey ka warne sharci nooce sharcigan kuu sheegayaa kuwa khamrada ayuu ku adkeeyey dhalo qof kacaba sharcigaygan ku qaadayaa weliba jeel ayaa u dambeeya wax darankii karaa maaba igaga dasharaad ku yaqaan sakaan noqota adiga halaa dhamma kaa gadi karaani meeshadin la xirmaartaaamal warbaxaan ku dhahay ha qaado lacagtaada oo sharciyiis waba adagiinia ha sharciyiis wuu adag yahay sidaa darteed ayaanba ugu dirnaaba meesha nagu adkaataa annaga waa nin fiican cusubo karaana hawshan ka bixi kara hadda halaygu waco asan u dhiiba hawsha Leading star. He never found who you are, where you from. Hood, you better step back. He's kind of some big. It's not a raising out of control now. It's not a blow now. Yaro yaro do daro. He's the hero. Pago pago aya pago. Tiger. Yaro yaro do daro. He's the bravo. Pago pago aya pago. Tiger. Style pyro. I get pyro. Pop the head good kuzu. Toru toru toru. Banta hai toru. Garpang ke. Entry hai guru, super super, isme hai bhara.
won't go back. Yeah, Hector, I crack. War soo dejiyay xulul. Waa maasinta, waa maasintin. Maasamadiin dhamaantiina maasamadiin. Hey, soo deji ninka. Yeah. Nin askari oo sharaf leh ma xaqro qad inuu ku soo deji, soo deji hadaba. Ma warantiin ninka. Cirafaadkan iyo hasta macsaa ya akhi. Halu bay bal isku ina haystimi sheeg kartaan. War ninka u jeedin reerkeena reerku u fican waa dadkooda. Dad badan naga joojiyo. Ay walaalka ninka moogid miya ha loos garaac leh dhulka isku tumiya ku dhakuliga. Had sar waan ku dhana ninka maleli karo. Hey, iri halaha soo qofsay ku garacdeen ana shaqbal. يا اخي اسك دافسان كو غراعي مشاكل نو بلاده ما شاء الله ما شاء الله ما ما نغدا فير ادمين في علمتي وحنا نغدا داف مركا ورك اسك دا واحد تسا كو دا يا اخي انا هدان شيغا انا فعل موجي واه ساوند دي مرتيدو سانن ادل بلكا ورنا هدا يا انت كبحين ما كلا اوردان اسك اوردده ايه واكي سلمودلي واكي بيتا مكودلي واكي براو والاسكري هلي سو قبطو سدخونا يو راكي ودي اسكري هلي لك لك اكو غولنا يا اخي وما تمنا sekulasi isheg biyaqa ya xid dagaalan ku jira ama ku tahay adoo in sheegi waa ku tuuga ku dhareeyahay dibna iday shaafar amala igimna ku leeyahay ay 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 hala waatriya jooga bangala britaana bangala timada si aad anaga nolol kulanto waxa sheegayna soo dhaqso maria asoo baaqana britaan ku sugina ya maxaa kugu dhacay wiilkayga hawsheeda markii la arkay inta loo bagay bangalore aan li xawile bangalore aaj sanad ka mushaarka soo daahay walaaliyaha bana bin iftirki iya iya laakin kan tuktuk soo geeyay laakin waxa weyn soo dhax asoo bana iyada kan tuktuk jaksa jaksa war inta la banaadir soo saar tuktuk ايوه فكا انا على شيء يقول صصا جاكسون جاكسون ورشقب لك هذا يقصده ورمحك اقل دودل عدم يكون كده سنت هنا اه شقب انك واكنا وحدرك برصص بطا allo bay saamul muhawa saahim nakeena nikas tuug way soo ma jeedid bunska ayaa qabanayna laakin anaga waxba qoon karnaa nikeen waa caawinayna soo bax iyo saahib soo aan ka bax wax darak ma shan isfadiista allo bay ah la soo noqne ora kale ma soo rto shaqba markii aan kan aragtay ma way iga tala an hadal imka gaar abu maxaa soo rto sanaa soo rto sanaa ora ku tuuga samaxna soo rto si yaqa tuug ma taa yero soo eegay mujaddida tuug ma taa maxaa soo rto gari roo kan si aan wax ugu soo yero mi aniga nin waxa ay lifay ah nin lifay ah ha wari waxana askari baa ku jira askari amasna lifay kan askari ha askari ha askari tartiib ha qeyn
booliska haduu tuug bursanay dadkana ay fiirsanayan arintas maxaa ka fahmi kartaan ii sheegaba way cadaynaysaa booliskana waxba ahayn sheebkana waxba ahayn saas waa sheekada marka wa baa ogaada aniga hadda waa la shaqa garaahan ku dhahawli ma soo quracan miya okay dalasho wacan gabadheediiaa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 a
كانت أبا أبا يا أبو كان سليق أما جيفت لك كبح قال له يا هوس كان محس يا ليش كل ما ذب مسكين كون أنا كتوق أبو يته يته كتوق متى إيش ما هي ركرتني مسكين أنا أنا مش محوم ما أنا أنا وحوى أداء ما تانوا وأنا مش محوم ما لحد وما لح كل مو أنا توك رانع وحد وما لش ألو بعدين توك وين متى مستوق يرسا تعيشك بيقى مدرسة كتوق ما قاعد رولو بيه أصبرنا هاي ما قاعد رولو نالنا من وراء تامي وحوى ها ساسوا وح كل مجنى كده جك جك تك جكر كتك وش كذا ما قاعد يسالو سوبر فريجي رولو لس نقا أبو هو قاعد ما كله سوبر فريجي كسومين لو بعيا هذا أمس فيري ماشي محكس مين زاد نعطوه معنا واحد دين باربرا دين كبابا دين واحد حد ما لقبنا بحيس قاعد بها حتى بنفتر كل وقت جوفي قالوا بها ترى هذا دبالة تويري يروم حكا دي وحوين الله قفتاد وحنا بفرع هي قال وح مارتا دو مركين توق وين أنا قد وحلا بدلو أحدو إيه اللي جوكي مارتا توق يرو ساسا ونقض النو قاقابي هدين أحدو إنتي قويس مالي هدو مليسو دعوه حتى لكن توق وين هدين نقض متقانا سلقا ليقا يسبرعون كانوا اللي قطمان كودا هدو بريس قليلا ساس ميا ساس وي مسكحنا وجد المدح ملايا كجران كودا أقلب وكو روسي هدك بعدي وحاربا بوسا ونقام فامنو أوكي بس يسخو برصد انا وقتها سوق با وقتها دخل كده وكجرا اجي جيب الترتيب صصع سرعا صصع مع سوق سدمو اي دجي هاي فيري اوكي يلا سي بوسك بو اوكي يلا مخالنا اوكي بوس اوكي بوس يا الو با بوليس بوركيسا كان بوليس ما نصب بوليس انا صوت مفتور كان بوليس ما وين نصوح على روان وحير مجعل مبتا عسكر بوليس ما عدن باورت سوقات نلحق حبسنا الجلي مارتا وكتوغ حد وحن كرام تقنا توغ وين انت نقلين توغ جريرات انا قال بس هلينا كنا نحطن بلا نقينا كنا ابودا يا شيخ انا ميل اوكي بوس هيا هيا نفوت معلك يا تقعنا كوتا ورك سرعة. ساس عمان ترى دفتك هاد الدنيا سوكر. ساسمي. ما الجو. بس ساس الدين أنا كده. ها جودا خطر يا كار سوكر. أوكي وفولا. هاي أنت كنت يا خي. غرق كلامك كأنه. هل برق جودة ما لو غرق حزينة. والله غوقة سبعة سوا توجين لنا قتيل الرأي. ما بده. وبرا توجين توجين مالك وعي. محوال كان كسود دون أسرع. ألو بوليس. يا لليسا أنا واحد يشيل واحد يكور توك أيها الكان قلة مركو حلو بهي أنا صوتك نمانتي أنا واتم أنا سمعها أوكي أليسا أنا ملك إسكال عمل هرينك قلونا بمحجلا المكسو كل كرنيو وتبالي وسيد الله هذا أنا فور توك أنا كده أنا صور عادي وحي كيش الدوحة يقصين صوص على مكان وياي كحابي يا انتوك بحلاكين اه وينا قولوا سي السلطان كيف قال هذا وشو قلت ايت كاشا كان زمان وقتها صباح صباح وحيا هو وين يا الله حاضر كاسمي ها قولوا انا كشاقيني نما انت اوكي اوي بس سو قولوا كب كب بح كب بح
وكنا وإماد ألوبه من كاسس أوجي محبة تو كل ما ترتنا وجرت إيك ما إماد الحالف سه إيشك إيشك بيا قسم محبة منك وأقول يا ابن أبي بما لها قولي يا دي أردت الله يقع تقولي أنا حلينا ألوبه إنتك بالله يا دي إنتك بالله هنا مسخش كور مسخش أدم مسخش أدم تفسي ما كور مسخش سلاح لو بلا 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 أي محاولة شيء أنا أقصد عتلي هاي ضبط كان ما سوى خبطي هاللوب هاي سجست كله أطلي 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 ورا المولة تكل أطلي هاي غفر حرق كفر كفر الناس كمان كده هنا غفر هو سوقي كمان حرق غفر هذا غفر أنا كنت أقوى يا دكتور وش أنت أنا كنت أطلي هواي كده أنا قدرن طلي هدين كل قفل من غرال نخوا حكل مجرم فهمنه ساس وساس. أنا كان حير قبي. يا ما هو كتوجا سبت ما كان طلي مسي إيه وكتوجا أنا ميلا أنك جتلع سنة اللي قلت من سد عجية أو كل إن اللي ببيه مرة ميلا أنك أت أضجع اللي قلت ما ديرتي إيه جبته وأني توجا مفهمنه ساس وتوج بدي إيه. ولكن فرح وكاسي سيبا فرد دم واحد واحد مهلي سدوا جوجو. ساس ما يصير. هاي ولا ولا. توج وأنا طالع نعدي سبحان كل كاتم بلغ وين. إيجي رالي نقو وكا هلا معنى هذا نعم معنى جيس نمدى لانك هلا نو دمنا يا يا هاي وراكي وركسي قول عصب إيد دماش عصب ما نو كنتين. ماي. إذا بقولي أنا كره نورك وفهم الله. يا دماش عصب ما هي درس كنا وعي. آه. وإما دوحة ويدينس وركس كقولي به قولي أدقن تي وركس قولي كنا صدقيسا. يا. كنا أوكي يا. رنت أمي يا. بلا وعي أنا كره هاي. يبي يسوي فيلم قبل. هي مجالنا نحن. فيلم. بس عن كربة فايل كان وح والبر أكون صغرني. كل بعين يسوي علي. إنا نخري ما بلو بهنبا ما هي الفلكة وكهلا يا سدح دل أول جيستي سدح دل نوح كلام معها دكتور كي للدلاي وحاس كيس أسيج عنق تيس للدلاي أي ولي بدأ رشاد دكانه مرك تاسع درتان سو كنا علي دتك الدلي وحي أهين إن الأوجال سنا توجا ما أهين دت أسيج وارسنا ما أهين دل لوسو در ما أهين وحاس إن الأوجال رتيب ولي بوحا كلو جرا لما قبلت أم مجا عليه لما قبلت أم مجا عليه أجريه روك للدلاي كنا لما قبلت أيضاً واحد رتان قف كدري سيلو دري ما نتري دري يودد كدري يدل كل واحد كده مبيب إن لا سوء قاعد درتين تحسن دم مرها ولا سوء غانا أنا كده حسوي ديني زين قبلها سيلو دري قف كدري يدل كل واحد كده مبيب تحس دم مرها ولا جل أجر تحس ولا تحس واحد كده قبلها سمرك اللي دري ما لقوا بسنين وحنا لقى ما حد يقول جوز النظيف وها ولا دري سبب تلو دري قف كدري دلاغ وحو ياهي إن لو غاسونا ولا رادنا ولا رادنا بربنا ملا مركو حام في عن معنا أغهرين إن لدرق غالو سبل هذا دلدل ما أنا نقوم عبيها عبب والسهول ليه تاس وكبر يا عداد دلاغي أدوك تام ما ديك السوق باتت أوكي تاني بس بس مالها مكدو يا مال بس بس إبجيه لسكو دار دارا محاي تري حتو لا يسو ودا بس بس رما محاكا ودا تو يلا يسو ودا بس بس ماشا مكدو اللو تو حال ربع إن ماشى مرك لما لسكول لي توجل سوق برا مدة ذكره بحورك سوق برا ده دان سوق برت أنك إن إذا ليه ربع سئ إذا كنت دالنا مرك إن إذا فكر وين ما البجيه لو عنا نتجوى سوا مسك أردله هذا بجيه سوق هناك بعد يسوي فكرة كبار توجل سوق برا كسي حام كنا لما معلم إيوه الله أنت قارس هالم في حفر السنة كور بدنا حكوكيم ده مرك يقول سايان كل هالله بس كنا سود دايان كل هاي هديك لا تروح هي كورة عيا وريان نكو ديغو كومود لندن وخي كوغو جيرتا بوسكن لا سو ديس اديكل دريق في اليموت وادي ماني ساشن تغا ديستا دم وخي كوغو جيرتا انا اسك سو ديس اديكل وحتا لوغ خصوصينا دقنيو حدد بدا حدد سانغا كان ملحدك ما فانتي اريا ما هلو دكوينان نيكا لو سو داه دد لو سو داه وش او والو قصبيها انا غنم ما تقارن خدا بستون لو سو اديني اوف هيا عصي وطي الشيقة عمي يا عيدي قفت اسكسة بحسارة بعصي وطان انا وطان اللي قيستة انا وين وين وحان اتكو جرتان فراك ربحة شخوة اسكب وحدة بالشان نقوم كرتان
jornada gadi kartaan caanad gadi kartaan wax walbaad gadi kartaan laakiin tuuganimi afaras idadilo miday qof bilaash u barta maa shaqa rabaa hee teeda kale onka maxaan ugu guulay jaga iska celinno maxaa usaa shakada wata ya raja kaale ba kaale aniga sharafteeda kor ugu qaado ra'yi cusubaad isiise waxaan ku weydiinaa isaga waa ku baryaa gajaga ayuu ahaa qara yaa jooga gaja awe gaja nin kale yiraahdaa rabaa gaja meel ku sheeg gaja adiga miya oryayaa ninkan eedaa ninkan ma ka siisid miya ninkan askari a ku tilmaamaysa inaan ku dha walaalkaa khatarsa saas maabo haddaan kase gaja markaan adiga ku arkaan fahmiya inaan lagu dhaho maxaa yeele adiga nin qatada tahay dil dhac boob kufsi wax walbaba adiga macalin ku ahan ku dhahay waa la ii sheegay middeeda kaleeta waxaasoo dhan waa kugu taageersanahe aniga waxaan rabaa kuliya hawl walba ku guulaysatid shan boqolkiiba shan aan leeyahay intaasaan kugu imaaday oryaa kursi noo soo dhiga waa isku yeri waanu maleynaa afiri boqolkiiba shan iyo labaatan aan u baahanahay hadda kafey u keena ninkan kafeya la keenay boqolkiiba shan iyo labaatan waa okay maaha ya okay waa ka baxay boqolkiiba konton aan rabaa aniga boqolkiiba konton okay ugu yahay waa anfaca oryaala albaabka ii xira dhaqsada albaabka dad xiranaysid boqolkiiba konton waa ka baxay boqolkiiba boqol waaye dhexda loogu dhufanay wax walbo leel haddii koleen bes waay wax walbaba ciban ka dhiga aniga hahey ay haddaan ku sii waayo maxaad samaynaysaa ii sheeg aniga dabeecadeeda haddaan kuu sheego waxaa qofkii qalad iga galo barbaashan dhagaa ugu bixiya laakiin qofkii wax hado xabsigan ku lafasiibaa qofkii wax dilana kolley waa la yaqaanaa waxaan ku dhufanay xabaddeedaa helayso aniga adigan kula hadlay muxuu dhabarkii iga soo weerara qofkan maxaa dhacay waxbu taliyay kale ina wax dilay ugu kalifeen gaja alo ha taliyay halo tali dilaaga gacantan ku dhiga waa hayaa hadda aawe magaciisa ii sheeg gaja ikoodiisa waaban ha tali dilayaasha dhabta waa ayaga ayagaba waay ha ayaa qirtaba maxaa yeele inay in fakadaynana baxsan ku dilo lakiin dembiliyaashina yin yaa ku sheegadii ayagaaba qiran oo fiiri waaogaataa adigi bal ii sheeg hadda imaanaysa waa wareysanay laba kamid aan ka dili bes inta kale waa iga fakadeen markaan gacanta kusoo dhiga markaas adigaa wareysanaysa ayaga ku kala sheegayno warkaag ma fahmin aha waa qayaanano tali waa kuwa imaanekuwamiyaamadan wax darmiistan waayno waa la xaabiyaan ku dha waa la xaalufiyaaiga bariis qalelsame meedadkan hala asturo kuwaana maaragtaygeeye iga dheereelwjisoo socda ciyaal bacad waxid lakii kooxdiis waay soo socda ciyaal waa beri waa ogaa socda wax darmiisyaal waxid calooshan ugu weynaa tahe
wixii beryahan dilalka ka wada magaalada waa la soo ogaaday. Jakayo asxaabtiisa ay ahaayeen, balse markaan gacanta ku dhigna way fakadeen laba ka mid a, laakiin booliisku way dileen. Kuwa kalena goordhu gacanta lagu soo dhigaya. Dale, ha soo hadal. Gabadha kaaliya la dilay saaxiibkeeda aan arkay waa ku gartay. Waayihi intuu joogaa xafiiskiisuu joogaa hadda. Okay, ana hadda imaanaya. Walaahi soo dhaqso. Taliya, wiilkaygu waa la laayahay, muddo bil ah ayuu maqan yahay. Booliskan wax way ii qaban la'yihiin. Waa ku baryaqabsan isdeji wuxuu lugaha qabsan anaab diyaro inaa hawshaad ku qabto. Waa lagu qabanaa. Hadda ribood qor walaa kaala adi. Wakna bil ka hora ribootkan laidiin soo gudbiyey maxaad u qaban la'diin oo wiilkaygu keenweysa. Laakiin taliya xoogaa waxawa marka okay, ribood cusub hadda ka qor sida ugu dhaqsiya badan wax loogu qabto. Anoo soo laabanaa. Gabadhan aqoon waa u leedahay san filaade. Ah taliya, waan u leeyahay. Isbuuc ka hor ayadii iyo saaxiibteeda waa la dilay. Marka ha waan maqlay taliya, laakiin markii la dilay aniga gooba ayaan shaqo ugu maqnaa. Aa gartay, maba jooginba magaalada. Adiga magaalada ma joogin, ayadana waa la dilay. Marka arrimaha ma ii sheegi kartaa adi? Horta marka hore gabadhan ani aada xiriir waa naga dhexeeyey, weliba jacayl ayaa naga dhexeeyey. Okay, aad baan u jeclaa. Laakiin ayada waan kala harnay, maxaa yeele ani keligii jacaylkiigu ekaa ayan si fiican imase jeclen. Sidaas darteed aniga waxaa go'aansadaba in aan kala harna labadeenna. Markaan ogaaday in aada shaqo xun qabanayso mar lagu qabtay, aad baan u niid jabay. Run ahaantii dareenkayga markaas sida uu noqday maba kaaga shekeyn kari. Laakiin taas micnaheedu ma ahayn inaan jacaylkayga u nusqaame. Jacaylkayga sidiisu ahaa waan jeclaa moogtahay. Taliya, waxaan rabaa ani mar walba inaan guursado, balse ya taliya, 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 intaiska baxay. Aawe, ha waqti badanaa laiga cunaya. Okay, warka waxaan rabaa waxaad ii sheegtaa markii ugu dambeysaad wada kulanteen adi ayad ma dhow intaas ka u dheh. Laakiin 25-kii bisha markay ahayd markaas rabi inaan waco taleefkooda iyo geli waaye ku celceliye, balse waa ka daalay. Way iga qaban weysano marna wadansana waa gartay. Waaye ugu horeyn meeshaad isku barateen rabaa inaad ii sheegtid. Facebookgano Facebook, Facebook aad isku bartay miya? Facebookna waxaan kula yaabay xabadoo iska baranaysiin, horaab iska qaadanaysa, oo isjeclaanaysiin baadin ka dhan. Mideeda kaleete waa la isku akrinaa beena, la isku urgufan ku dhaa, waa la iswadaa, waa la soo wadaa mootinta la qaato meelaa lagu soo jirajeenana. Kabacdi nin kaley baranaysaa kii hore calaacala markuu hor istaagana kabay dhagaa ugu soo garaace. Taas wax soconaa miya marka? Aniga marka waxaydan dhilaa arrimahan aa wadiin oo bugta iska dhaafa naga tag, waa kugu daalay. Mideeda kaleete babydaada oo keliya ilaasho, wax kaleeta faraha la gelid ma fahantay? Ha babydaada le ka taxadir, waa baxane khayran kuuga. Jinni, adiga soo ma imaanaysidna? Hey, arooskaaga waqti badan soo kama harin saaxiib. Waqti badan ka hadlaysa maxay tahay? Arooskaaga shan beri markuu ka harsanya inaa ii imaadta ayaan rabaa. Maxaa yeele sabab? Sababtoo ah ninka anigii guursanaa waxaa rabaa inaa ii kal ogaatid nin fiican miyaa, nin xun miyaa, inaa ii kal ogaatid ayaa rabaa. Adi nimanka romantic ah kama heshid miyaana saaxiibe? Aniga waxaa ka helaa wiilasha kaal iska arag oo kriketka dheela islamarkii bagoosha hore ka dhaliya. Maxaad ka wadaana? Micnaha waxaan ka wadaa kuwaas way qalbi jilicsan yihiin, kaal iska arag waayno. Wiilasha sidaas oo kalaa gabdhaha markay helaan nasiib ayay leeyihiin. Anaga gurigeena kasoo horjeedkiisa waxaa soo degay nin aad u malaysid inuu yahay nin romantiga. Ahaya warkii sii oo aniga saaxiib isteelkiisa iyo qaabkiisa waan ka helay, laakiin nin askari aad adag waay. Sokor haddaan samiya waa keeshi maho. Inaga tag saaxiib, waxaas ka meela ani. Ya kal dilaagi yoo noqon karaa saa u fikiraa maskaxda waa idaashay ilaa ay haddana hal natiijo ma hayo. Halo saaxiib, ninkaa kuu sheegaa inuu jecel yahay in kale sideen ku ogaan karaa? Maxaa kale loo soo yaqay? Saaxiib ii sheegna waa ku baryaya. Anigu waa hurdo xilliga camal maan iska ciyaar. Saaxiibno naga daa ciyaarta ilahada. Yaqa dhib badanado adiga xilliga camal le ma isooga ceysaa? Had warkayga si fiican u dhegaysa ninkaba arkino. Hadduu fikirahay maaragtay uu leerka marna deminaya marna taaraya aduu kaa fikiro yaa ku dhahno teeda kaleetosaaxiib haddii uu ubax maarkino uu soo qaato mis madax uu garaca wax isku xoqa maarkino adinuu kaa fikiro sida uwax kuu keena hadduu biicaba lehna
biyaha uu raadinaa xitaa adigu kaa dhexarkooyaano ninka saaxib gacantaa ku haysa aan ku dhahay ficladaa kuu sheegu samaynaya ninka haha runtii saaxib uu samaynaya waxaan ku dhahay hadduu kursiga markuu ku saxda isgagadinaya markino adoo niyadda kugu haya saaxib runtaa miya ninkaas marka gacantaa ku haystaa barkin hadduu soo qaato laabta gashtaan ku dhahay ninkaas saaxibtiidaan ku dhahay waxaa samaynaya ka waran aboo aboo saaxib sokorkaas adoo kugu haystaa aan ku dhahay iska deynin halo taliye beenta laba dilay ka dhacay haddana isbitaalka la geeyey saas miya ha taliye okay ana imaanaya doctor kalkaaliso doctor raj rama u yirba waxaan ku weydiinaa gabadhaan dilkiiyaa u geystay sheeg haddaba waxaad ogaataa gabadheeda iyo wiilkaas baynas isku qalmin labaatan sanaan soo kalmiinsoa ha middeeda kaleeta adiga malyoneer ma kaa adeegta mase faqiiriinta ka adeegta war qof walba iga adeegta laakiin labaatan sano aan soo ilaalinaa sharafteena ka waran adimaa dilay ii sheegba iya ma dhinteen ba hadda weeba fiicantaaba kuwaas inay dhintaan maxaa gabadhaada dhimashada ma ka naxilmiya adiga horta sharafta reerka waxaa fahmi kara qofkii reerka sharafta ay ku weyn tahay laakiin qof aan sharafta reerkiisa aan ku weynin sharafta ilay reerkiisa ma fahmi karo anigana gabadheeda dhowr jeer waan isku day inaan dilo balse baca waay sabcaar wuxuu ah anigu waan dili waay musqul xitaa waa ku xira ka war wee dhimo wey saasay tahay balse maanta day dhimato waaba ku faraxsanaa mudane geeda meeqa iibisaa kiiskan marba mar ka dambaysan ku wareeray mana aqaano qofka wax dilaya ma dad kale nooca mase hal qof ayaa wax dilaya nagtahay wiilkaa mobiles rabaa mobile inta wuu keena tabsi aan ku dhahay maxaa wiilkaaga mobile iyo tab ma kale ka saamiya amay haddu yaryahay inta iska weynaaha leba marka isweynaada loo gada saas waa taliy wax kale ma jiro marka aqli fiicana dadfiican mayno ka saareen xamarta saas leba haa taliye annaga xoriyada u baahanna inaa banaan ku baxna ayaa u baahannahay taliye hartaa kheyre xale dhoo idinka fikiraya maogtahay taliye inaan dishina ku fikiraysa maya inaa idin sii dayn ku fikiraya ashimadna dehe goorta adinka su-aasheeda ka jawaabtaana idin sii dayna taliye waana kana su-aasha qofkii kaaga jawaab horemaa ka dahaysaa runtaa miya hadda runtan aan sheeg masay waayaa ha yaqi u sheeg nala haddii nila dee dadka xaalufiyasin saas wa mama dad ee dhegaysta maalmahan dilka magaalka ka dhacaya hal nooc uu dhacooya hal mindiyana lagu dilooyaa marka waxaa rabaa qofka dilka geysanaya inaa ii sheegtaan anaga waxaan ognaa male waa ku baryay inaan iska dayaaqay masakiinhadda wax ogay waa lagu haynahe taliye taliye hadda anigu warkiisa fiican u dhegeyso haddiiba sheekada mindimindi ee tahay karnatic le waaya hawshaas anaga ku sheegaa magaal kasta waxay caan ku yihiin ma ogtahay
bambay hadii la joogo waxoodo xabad waaye saasnatic la joogana mindi waaye agra hadii la joogana bamba waaye marka haddii anaga dhulkeen la joogana maxaa waaye makase ehe tali dukaan hadaa ka doonays dooro maxaad dhehe hay mayacmayacdii aad bilowday soomaa iyo warka dhanaanka maya dhilkan qofka geysta waa la yaqaanaa gajaa dhilkan geystay gajaa weerar ku qaaday asaga waa iga fakaday laakiin laba la socotaan baxsi ku dilay labada la socotaafaran baxsad ku dilay marka adigu waxbaa ka baqin hadda anaa daba taagan ee guriga qabyada ah ma aragtay qolada meeliya keen meeshaas wax kale may dadka madmadow aadan ugu kalsoonahay aniga hadaan ku fahmi calooshii igeli calooshii saar halmarani dadka madmadow muku jiriyo miyuu kalsoonaatido yaqe waa ku toogaaye abdullah tali waa ku gashiyan ku dhaa khatara naqatan ku aneedi hadda waa ku aqoonsiyay ma fahmino hadda mid samee gajaa ninka la dhahay bariis iyo dooro ka soo dharji mar dhow isna waa la taabanaya warshulaa xataa waa siyaan ku dhahay abowaak balanta waxayad labadani markaa soo dashay inaad guriga kusoo laabatay laakiin banaanka maxaa uga caweynaysaa maya waa bedela qorshahaas markan waxa waaye dad inaa culays ku noqday ma rabo baabuurkaga dhexdiisaan ku cabaa ahay marka dad inaan dhibi ma rabo ehe midaas adiga dantaada maa ka fikiroosaa miskeed dadka ayaa culayska qaadoysaa maqmaqmaogaada qofaba hadda nafti igu dhib weye qofkaasa soo xalina anaa ku soo wacaa ahay waake haduu saan kusii socda maana koobin arga yaa ku qasbaraaka baxa anfuula ba aloo baa wariya yaaba alo inte waa kuu ma anaa kuusa socdo baa kaalay intibow waakuumaadmi haddii dhalka soo badsata miy aqoonsatay waa ku salaami mudan mardhalka daa soo bedeshay maxaa soo bedeli laada mataqanaa sankaana soo bedeli maqmaq maya kasto booliis waxa laga dhigi naagii jidka socdaan taraafic u ahno saas wadaaka fiir caga fiiri mujado tribita waano sheekada saasaan kabada wax kale ma jiraan ku dhaa kastoo yaftacuunaan rabaan waa ku tuuga mudan adiga yaaba leeda waxaa taha tuug guguri oo nin booliis a lacag weydiisanaa kastoyardhegeyso mar dambe haddii aad tuuganimo isku dayda uga markan kuma xiray waa ku dilaa hadhow jaqnaqdala ma igu tumayso waa ku tuuga mudan maskiinan ah waan tartiibkoo la iga dhig bas baasha haddii gaabe muuse igu dhiibta tuugnimo dhan waan joojiyaan ku dhaha okay waa kana hadda ho beesada naftirkeedan ka shakiyo inta kurid aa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 a
شرفت سيدة وقال لي وين مرتاح أما ما بل نكون من بلنك شعر لو أتك بشان وعي أيضا حربين أهم بلي بل ستلاف كذا وبي يقل ويك ورن أنا كنا واسك دافع تلي شان لو أتك بشان لو سيدة أهد أين من العقا ينسي شامي رمي يكسور أهد أهد بن أمس والله بلنك أنا أقول لك أن هذا المكان هو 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 أن هذ
jiifta miya anigana waa jiifka laga soo kicinaya kaalay adig waali waaba kugu ogaay waalidan saidka brian aad keentay maxaad ka wadaa adiga war waa maxay wasiirka ninka securitka aad kor keentay subax wanaagsan meesha ay dhiireed kayna ee la soo gelaysaa daraawalka waa qofka la rabay in la dilo saas darteeda ciidan uu kordhigay ma fahanta hadalkayga adiga laakiin yaa adiga kuu sheega warkaas anaaba kuu sheega way ay ani maxaan sameeyay ninka securitkaad meeshu soo dirtay anna meel kalaan u dira ka waran meel kalaan u dira ah adaa nafta igu dhibay ga tag maxaad tidhi firi adigii dhegeyso baryaan dilkuwaa sii badanayaa ku dhe arrintiina waa sii xumaatay waa kanaa bal firi gajaa ka dambe aad dhehi gajaa dilkan kama dambeeya adaa ka dambaysa yaa ha maaniga maxaa yeelay adiga arrintan marka ay xilsaarta daashibiga dhihi lahayd arrintan tartiiba u qabsan lahaa sikuuridka meeshaan aa u soo dirina meel kalead u baddashay adaa ku dhihi arrintayda adiga inaad sidaa wax u qabanaysa iima sheegi maxaad iga qaraysa inaad ii sheegtaa loo baanaa aniga hadda igu jaqjaqlayni kow dhe qolada meediya kugu dhegana waxa ugu jawaabi leed adaa lagaa rabaa orbax adiga le afka lagu noojina ani maahane aniga waxaan idin sheegaaya mare ma mudana soo dhowow tikid walba u baanta diyaar waa agra calcutta deli bangalore meesha tikid uma baahnay aniga waxaan u baahanahay dadka baxay dadka soo galay warbixintooda degdeg inaad igu siiso cabitaanka socobta sana dhaa kaga dhigo kaga war an waxaas ma sheegayaan ku dhahay ma sheegays miya hohe iga gudoonaya warka jag igu dheh aktoka lagu dheh waraya aniga nin nadiifanahay waxaana maqaato okay gacantaada nadiifka waxaan rabaa salaan kal iyo laaba inaan ka qaado waa gartay intaan qof kale ma jira adiga kusoo wacay warbixintaasiisa mamamamay waxaas ma jiraana ku dhex ma sheegay mase waxa waaye arrimo kale tan kugaxeegmaxaasahaygacanta markiiga marojis wax dhan waa ilaawey laakiin sug haddaas waxsuusaa aha bacawga waa jiraa oo isoo waxay wuxuu dhahay dadka rasmiya eeda dhammaan isoo gudbiyan ku dhe anna waa u sheegay lacag fara badan isasiimagiyo anna wixii dhan waa u daadi hayse waaye waxaa kaloo samayn lahaa guri ay qaadee lacag balaa loo baahan yahay oo mogido taley teeda kale okay yuu yahay qofkaas ii sheeg bal oo adiga kusoo waca iska dhefti laakiin lambar badan siga soo wacay bacaw san ku ogaha lambaran siga soo wacaasi hayhay waa kana waa kana macluumaad maanta ku qoran yihin adlay bar okay kow iyo tobanka qof lemaa baxaya ii sheeg bal mayay laba iyo toban ay ahayn laakiin tan faqadkee ma arkino macnaa akhbaar ma laga helino saas ay ta haddana waa isaga darle waa uwada diriyan ku dhe maadaama lacag la isiiy ana saasa waxwalba ku dhanin ka horna okay gabadha gabadha warbixinteeda iyo soo gudbi gabadhay kaad loo saad haa titi ha waatana hahay akhbaarteed waatana gacanta kala iga jibini homarka iga qabo gacantaada nadiifka xoogoo lafiya isdhaafeen daktarka tag isa soo daayo boomaatooyin iyo waxaa lagu soo qoraa iyo bantaajo lagaaga xiro okay maktar daawiyo ma la helaa gacanta ma joogo miya
أبوكر لك نسيك هذا كوتالا أنا حافظت بالحلوة عن مع سلامة لك هذا كوتالا لوقا سكر لك سهرك بك شك يا توريا يا تم حسرتي شك رنت ويا رنت ما شيغيسا مسمد حنكا توكتا شك رنت ويا شك مودن انا واحد مسمين لعق وكليا قاتا لعق تاس لو حكو سميا ددك انا لعق تاس وكدلا نيك هوشا كتبين انا ما كان وكبر يا مرك انا هي الدين يا وقفك لعقتك سي شك انا وجهي سماركن ميلو جوينا ما كانوا نعم لك ايدو كبري اول لا بس عكور اي بحده صاحبه الارس كده اي هذا ناي انتي حتى وحاليا ايربورك جنى هنا يد تكتي مدن دكه سوحد هن انا دكه مسي دانينا جنى اي نجوغان وان كنت اقول حي هالكي اي بالبادي قبتينا وكبر يا قبتي الكافر اي بدبادي وكبر يا قركا كويس اي بدبادي قبتي كابري وجهي الكيكا وانا كو قصبانها ان ان بتباديو وان ان عدوك قعنت هذا كلا صوب بحاق عنه جاد باري ويدن هوليوود سيريز films and cartoons integrated into your mother tongue Somali from our official website www.pilotoffilms.com وراد حقيت جوكتها دقيقة ذكورة يا واحد لفضفتك قبل دي كفرية وأمالينا أساسي ندعي أسو محادي تري ما يسكتف وحما أنا أتقعي ماشي محاد على نجيو إسايشك أنا يا ها برياني لفزيبو يا برياني بيل أبوكو كعم محد عواد صوت ضعي قود أوى على كل حال ولا سوقي ما حكاني لعقتك يا وريا واتم ديار وريا قهوة كاشك وين أنت وراه هوي شين برت الصبح نقصه كله أنا صبح ناي صصان كده صصان صصان يا وسلامته
adiga iyo halkaana soo socya qabar dhan iskala faasalaamintii adiga idigeyso wari dhigeysa ayaan ku dhahay maxaa meeshaan ka dhacaya maxaa saliiso afdubta aniga wax meeshaan ka dhacaya jidkan kugu sheegayna kan yaaqay dadkan waxay igu sameeyeen adiga mala socotaana ya maxay kugu sameeyeen ii sheeg maxay kugu sameeyeen filmkaniadiga maxaad ii jiibaysaana xagee ii wadaa horeede ay boos dhacad u soo laabatay ii sheeg macnaha dhegeysta aniga gabadha soo afduubta idan dhahay mooye hala gacmo gacmay ma dhihin moogtahay niyo ilmahayga maxaan ku sameeyaa ahe gacmahay ka fardan yihiin ahay u sheeg weliba dhanka booliiska haddii aysan ka socoleen qoftan way hore lagu faysteen lahaa haddii aan lagu habeenna meesha isaga tag adiga gabadhana kaxaysa way caafimaad qabtaahe haddii kale waryaa waryaa meelaa madax kata mujumal isaga dhiga naftooda lacarno ku dhaa nafla ceeriyo soco meesha ka tag meeshaan anagaa ka talinaan ku dhahay adiga kama talisa ee soco ayaan ku dhahna soco dhegeyso gacalisada kaabini qofkii gacan u qaadaa isbitaalka lama geynaye diritta godka la goynaa maxaa yeele anigaa jooga ma ogtahay walaalka laf ma kugu jirta hortay wilwaan unux soo yahaywalaal maxaa kugu dhahay istaag barta maxay ku dhahay ishek maxaa ku dhahay aniga war maantaada ha walaalkee hal darbaax lagu dhuftay asmaroorin waa kaasoo ku jooga mujadido warkana waa soo dheelay soo dheel markaaga waaye dhaqse anigana waan dhigtay wariya hey gacanto ii qaada ha laga soo siiba dhaqsada sheekada meeshaanay ku dhammaatay soo ma baxno nabadhe maxaad dhahdayna ha bishi la soo dhaaf 11 qof ayaa la dilay aniga midaas maxaa iga gale wax way kaa galeen maxaa yeele 11-kaas qof la dilay remishor ayay u socdeen waadkaantaan malayna hadda meeshaas dadkii aaday 21 qof ayaa ahayn kulligood waa laleey adig kaliga ayaa ka badbaaday marka waxaa rabaa 7-20 februari wixii dhacay inaad halaal igu sheegto aniga sudaa waxay ahayd saaxiibadeeda qaaliga ah ayada iyo ninkeeda iyo cunugeedana waxaan aadnay dalxiis xilligaasna waxay ahayd 7-20 februaayo intaad sii socoteen qof aad ka shakisa ama waxyaaba aad ka shakisa ma aragta adiga bal dib uu noqo maya wax dhibaataa lama kulmin laakiin waddada waxaa jirta maxaa jira ii sheeg kaniyaku maari iyo rameesh mari inta u dhexaysa ayuu gaariga nooga halaabay weliba meeshaas waxay ahayd meel biimareena
هيري باورك سوكر باورك وتجري باي سوكر باورك وقت ما هينو وافهمي سي سعود كيني سو نقود كيني واحد باتا مدعين انت سوحي كدن بو يدولك داعي ماكي لغا ريبا دراولك شاكد هيركا سوى سما وانكبر يا انيقي اد اينو عبسنا يا بنجلور ايو عري اذيق ماشان اروسك صاحب تارول ما دوات خيب قليسا وحبا قولوا لها سكوا بورن اذيق انا جوهو اذيق نواد اراعي سا سما واو guriga aad ay u qurux badan yahay as qurux badan aan maxaa ka masuulaysaa ku dhahay magaalada aan guriga uu qurux badan min keegle ma aha ee naagta oo aad tahay biya sabsan la naag keegle ka waad naag ma taqaan oo gacan isku xadaa make up ay briskeegle aan ka amal maano gabadha oo aad tahay isha ka bixiya ana ku dhalisay waya sawir aad la fiir hayabka wax ka sheegay ma warsaa sawir yaa shaqaa ku taale babiski ay saay halu soo qabtay ha tani hadda magacaaga heenay ha magaalka dhan warkeegle lahayd waa ogaa dadka waxay rabaan ha ku dhahan balse adiga isteelkaaga aad u qurux badan yahay aad ma santahay aad ma santahay kali wax ma tareeso waxa loo baahan isteelkaada gabadha qurux badan inaan ku badbaadiso inaan badbaadiyo darted aan buguriga ugu imaadaan aan wax yar igara noqdiya halo tali ha way caafimaad qabtaa gabadha okay way okay haddii saasay taa maxmeeya inta keen maya inta keenan ku dhahay anaga security-keeda saad u ilaalinay laakin tali adiga hadda camera la wareegtid compulsory waa inaan qof qabato maxaad ka hadlay micnaha waxaan ka wadaa waxaa la soo xaqiijiyey dilayga in uu jannay joogo wuxuun u imaaday waa kale maa kaabini u imaaday maxaa yeelay kaabini waxay ka dambaysaa dadkii la laayay fiiri waa kooga waa waalan tahay gabadhaas jinnigaaga ha ku daaran waa kubaryaa see u daarana aydanba difaacooyaaye ninka soo weeraranka difaacooyaas aysan sugaano adiga sidaadaba dhaqankaaga iyo dabeecaddaada waa fahmi dabeecadda iyo dhaqankaga anigaaba ku wareersanay adiga see ku fahmaysaa tale marka aniga hay waalnan ku dhiilaa kowde taleefonka iska dhig kan madaxda xanuuji ahay jannay waa ishaynaanay adinka tali waa ku salaame waa qaada surmin waa ogaa inay maan ismoogta hore la iigu soo sheegay soo dhowo haddii aad waxbaata ana diyaar ku leh af soomaaliga si fiican aad u taqaan adiga ha adigana haddii aad caawinaad iga baahato diyaar ku ah tali soo dhowo mar walba ana garab kaaga taagan okay maxamed ya afku buya lagu cazuum weyn ninka 19 qof oo dilay waana anaga soo qabanay ya ha anaga gacanta ku soo dhignay waana soo xirnay ma hay simba gacanta waa ku dhigtan ha shalan soo qabanay soo baxana warbixintiisa oo dhan ku siinahay haddana waad la soo kulmi kartaa taliya taliya kale inta oria kadi tartib isiga joojiy ah joojiy waa kan joojiy sadaw abu taliya xabadka igiliya ku dhaa taliya maligaliya horta sidaa ninka sidaa abo tali waa ku tuuga dadkaasi xuna igaa turbatiina aad ma ahayn oo lacagta waxaan kuu siiyay inaad meeshaas ku aadda maxaa inta ku keenay ii sheeg bal abo turbatiina aad waa rabi laakiinse saf dheeraa lagu jirayaan ku dhaad sidaas darteeda inta ku imaada inta raba cambuulida inaan ka shaqaysta laakiin kuwaan astagumeedle ku dhaca si xuna io jukeha inaan ku dhaa inaa xamaalataab u imaadee maxaanta laguu soo geliyay ii sheeg balaq balaq sheeke dheer ma arimmaxaa isku qalqalucuus aaday tartib baadal tali ninkan soo meeshaan ku imaada anaan kaaga shakeenaa abu fadhi malasta magale horya abu besan rana lehan ku dhahay walaalka markaan lacag ku siinayahadda isbagaaray kara iga tag abu mid ma kuwa dii kara cunugiriisa daldhale madax dambas maxaa u marsatay maaaga jira aad wariya waxaan kabada cabitaanka rabaana shibdhe kan dadku waa weynaa lagu talgalay yaaba wax yarit ma sheega ken waa cabaan lkabtar bii lagu shuba camal waaldashewaxmala socotaa fiiri hada sambabadaa ku qalalaya dhiigaa tufaysaa kabacdi dhiigiya kaa dhamaaha reecaana tufaysa waaa tufaysa lafaha ku jiaaaaaaaaaa nasiibka tinta ku kici indhaha jaal isbedelan jaal wijigaan kaduud nasiibka marka dadka loo cunay horena isbedeli korne ninka maanta iwaabsada inaan ku waabsada war meeshan caanaan ku aaudhaa dadka dhan waa yaqaanaana ku dhaa wixiisma ii sheegaysa dhiga ma tegay kanaa ma tegay kula abarteeba dhiig ma tegay anna dhiig ma tegay dheel waa kasaa kuaamuskafiirsa quruxda laleeyade naqruxii aday labaa kala tegay kowdhe aniga dhiig botis suga dhallaani uu garaacaani dhah war meeshan waa lihi kasaa ku dhah baldi iyo baadiya lihi kasaa war bangalor caanaa kaa ku dhah tumiyo koo qofaa igu maqan haye yaa ku darsaa
joker waa iska soo daayadhegeysta warqadan waxaa ku qoran telefonaad telefonaadkaas waxaan rabaa qofka isticmaalay iyo xilliga la isticmaalay inaad iisoo ogaatid dhib malaha warbixinta u buuxda anaa kusoo siinahay okay waxbaa ka cabsan adiga waa mahadsan tahay adiga mudnaanta leh aboliisa ku imaada inaskolkolmasr waryaadaad ii sheeg baladii booliis weliba karnaanta ka socdo booliis iga dheh waddo dheeraad ba soo martay muxuu aha safarkaaga ii sheeg bal wax kale ma adigaan rabi inaan kula kulmo mer ravi kumar adigoo reer karnaad ah ayaad ka baqaysaa qof reer karnaad ah inuu kula hadlo maxaa tiri cabsi aniga cabsiya waa kala fognahay feri midna kuu sheegaya ka gudub hadda marti adii taa kowdhe maxaad cabee kulayl qabow kafee maxamsin hal galaas oo biyaan u baahnahay wax kale uma baa haddaana biyo ku siin kiis maad nagu soo furaysaa annaga amsur yaa arya cunuga calanooga ah aniga haddaan biyo u baahanahay qof wax matara ah biyo kama qaato ee waxaan ka qaataa qof geesi ah oo karti leh war sugbal sugbal warka qaraabey walaal ninkan maxa waraa la gelinaysaa muxuu eriya dadka asaga ninkan nin caadi amusuryo ninkan aniga ka dhexbaxay walaal aniga igu fasax aamusa sowdin ma dhihin maxaad la qaylinaysaan war ani marti ii joogta maaha inaad carabkiina aad ku taagtaan edab ku jooga meeshiinna ninkan wuxuu meesha u yimidaa ku jira waa inaan ogaanaa iguma hor ordi kartaan walaal rallaw wixii dhacay anakaamaal garayna dhibka kuhaysa ii sheeg oo aan kaa caawinayo wax kale maaha bishii la soo dhaafay 11 dil ee bangalore ka dhacay kadib maxaa dhacay dilka maad iga shaki qabtaa aniga maya maya adigo arrimaha o dhan sugaya dilkaada dilaskan wuu ka duwan yahay saaxiib waad ii dhiidhiibaysaa kowdhe marka waxaan rabaa arrimahaas haddii aad wax ka ogtahay inaad ii sheegto maya haddaani waxba kama ogi kowdhe balse haddaan ogaado waa igu ballan inaan kuu soo sheego haddana fasaxaata okay biyan kaa codsado ilaa haddana biyihii liima war biyi aaway ibi malaha biyaha markalaan kaa cabaya haddana waa kaasii tegay hays oran cidii kuma arkayse afka buuxso hays oran cidii kuma arkayse dadka iska lay walaal boolis eriyadeena aan ka tirsanay ayaa goobteen noogu yimid ka hor wax walba ahaadaba ninkan waa inaan ka fiijignaan hadaan halkan ka baxno ma tegayno ha waa tegaynaa nabade maaasnaga rabtaan siitaaninka
adiga inta kama tirsanid anaga ayaa askar ah anagaana meel saareyno waad fantan malaynaa shaqan shaqadaad ahayn faraha la soo gelin adiga adig wax maa ku gaara makeen biyaha maayada ilmahayga aad ayaad iskugu nuuraysiin waa isku qalmoonsan maahan mahadsanid waa bixinayaa gabadhaan yeenoo ahaydna bindu saaxiibada waa bangalor ayay ka imaatay gabadhaan sidee tahay aad ayay u qurbantahay waa kana nambarada aad soo baarna tiri anaga ma soo baarna laakiin mid kamid ah nambaradan waxaa wataan in ardaya inta kalena waxaa wataan rag meeshaan ka tirsan balse laba nambar ayaa shaki naga gala markii aan baar maagnana way deensan yihiin mid waxaa wata bajaajle markii aan wacnayna isbuuc ka hor intaan lagu soo weerarin ayuu dhacay hadda markii lagu soo weerar kadibna taleefonka uu deensan yahay nambaradan anaga waan ku waraannay in badan qaar way deensan yihiin qaar waa lama heli karo qaarna waa ay shaqaynayan marka hore lambaradan iyo arrimaha adigu soo weerara waa isquseeyaan gacanku dhiilaha arrintan ka dambeeya kolley wuu caddaan doonaa qofka uu yahay meel dheer iga ma jiro mar dhow gacantan ku dhigaayaa oo runta laakiin see lagu soo dhigaa gacanta waay waxbaa ka baqan adigi anaa ka shaqeyna arrintaas ana garabkaagana hayay maxaa salaame ow ah aroos halkan ka dhacay ha aroos arooskaa dhiganay saaxiibkayga ni waxaan maqlay in lagu soo weeraray magaaladan halisteeda ayay wadataa xilli lagu soo weerarayo iyo xilli lagu dila inta mana ogaan kartid marka isilaali anigaba xilligan qof xiraay iyo xilli kaleeta lama kala ogaan karo horan baan qof ka xiraa okay hadday saas tahay maxasalaam okay maadaama aad soo badbaadisay aniga aad ayaan ugu faraxsanaa adiga gurigayga waa inaa imaadaa waan ku soo dhoweynayaa gabadhaydii laakiin aniga ma imaan karo waa inaa ii imaadaa eed gurigaaga aad ayuu u qurux badan yahay adiga haa gurigan aad u jeedid muddo aad u fara badan ayuu sidaan u dhisnaa waana guri xasuus ah siduu u qurux badan yahay soo uma jeedidna adiga mid kale uma jeeda ee adiga keligaa miyaa degana ee keligaa ma degnay ninkayga ayaa ila degan aawa ninkaaga waa kaas soo uma jeedid adeer anagoo yaryar ayaan isjeclaanay ninkeygii dhibaatooyin fara badan ayaan ku dhacnay dhibaatooyinkaas markaan ka baxnayna waan isguursannay shil mooto ayuuna ku dhintay isaga aniga markii aan soo xasuusto aad ayaan u calool xumaadaa eed iga raali noqon kamayaa waaye waa wiilkeegii wuu shaqeeyaa isaga real estate ayuu ka shaqeeyaa mar walbana aad ayuu ugu mashquulsan yahay inta badanna guriga ma imaada isaga wuu imaana wuuna cararaa haddeer aniga kafey ayaan iisoo samaynayaa war leebadhiigu dile kafey noocaa niisoo sameeyaana kafeyga aad samaysid aad ayaan u jeclahay mii baraysaana waan ku barayaa laakiin hal sharuud maxay tahayna labadiina laba ish ayaad ila joogaysaa miga tagaysataasaa ku sheegin ma laga yaaba taas waayahay edo ninkan oo adinka lainala sawiran waa ninkee ii sheeg bal ninkan ninkeyga saaxiibkiisa ayuu ahaan jiray
aniga ninkayga inaan isguursana asaga ayaa ka dambeeyey. Markii iigu war dambaysayna wuxuu ku dambeeyey asaga Bangalore, meesha ayuu ka shaqaynayay. Wixii intaas ka dambeeyana war uma hayo aniga, meeshuu ku dambeeyana ma sheegaa dartaan. Waan raadinaa aniga laakiin ilaa ay dartaan warka ma hayo. walaashay walaashay admi walaashay walaashay admi manashay bisabar bisabar adigu ma aniga waa amin u ahdo inayga miya usoo ma jeedidna waa dhintay ninkeygi adigu intaa dhan laakiin intay ku maqnad walaal intay aadan adiga intan yaa ku keenay aniga keenay ohayo aabe aniga sidee halkan ku imaadeenna ahay gabadha nagtaa mutqana eedada maahino gabadhaad miyaana gabadha ahay qurux leey waay dad muddo badan iskugu dambeysay ayaad kulansiisay maanta adigana aad ayaad u mahadsan tahay middeeda kale wiilkay adiga waad iga yartahay moogiye aniga lugahaaga ayaan qabsan lahaa maanta waad duceysan tahay wiilkayga maya hoysa sadhiin waa ku baryaa moogta horta ee dadaada madax adag waa naqtiiniya ku dheerantay maantaaba ka arkaa colonel aabaha saaxiibkiis ayaa maanta imaaday anigana aad ayaan u faraxsanahay goorma imaanaysaana wiilkeygii aabbaha dadkan aad ayay iskugu faraxsanaayeen adiga ayaana ku sugayaan inay ku arkaan ayaana rabaan wiilkeygii halo tale ninka aad soo xirtay waxaan ku sheegaa inuu fakaday isbitaal ratan ya ayaan ka shaki qaba ogow anaa imaanaya wiilkeygi intay u socotaan adiga xeradan u socda marka gaariga ii kici lahaa wiilkeygi gaarigiisa wada furahan kuu soo qabanaya dartaan oon kuu keenaya aan ka qaaday isbitaal ratan aawe banaanka oo fadhiya ninka aan soo xiray aawe atali woo fagtay woo fagtay ah soo ku fagtay sheeg atali annaga dhan meesha ma joogin markuu fakanaya annaga dhan meesha ma joogin maxay tahay taasaan soomaali midii noqone macnaha waa maqnayno taliyahan raacnay annaga taliyaha wuxuu aaday moogtaa gabadh isdilis gabadh isdilis u aaday marka qof uguma tegaysiin miya meeshaan maya tali problem wuxuu ka tagnaa gabadha cideedaana soo wacan gabadha markay isdisha anaga meesha aan tagna baaritaan aan sameyna waxaan ogaanay gabadhaas arrin meer inay isku dishay macnaha lacag la weydiiyey iska da wareegasta ku jirna ayuu ninka fagtay marka intaasuu wax ka dhacay maahay anaga meesha ma dayacin taliya anaga shaqadeenan gudi warraga amusan ku dhaha war xitaa midka obi qoray inuu joogaa la rar meesha taliya aniga masquulaan jiray masquulaan jiray kulee wax matareyaal ayaa tihin kulligiin shit mudan lataa blu radnaa blu shit adiga dadna wax ii sheegin anii see wax u xalinaa bal ii sheeg sirtaadii wax walbaba waad qarsatay wax warbixinaad soo gudbinaysidna haba yaraatee ma jirto warbixin haddaa hayle ma kuu soo gudbinaayiyo maxaan kuu soo gudbiya waa wareerbe kuwii saxaafadda hadda anii maskaxdayga galeen maxaan ku callinaa bal ii sheeg anigoo maskaxda laga cunay inuu soo nastayaan meel dheer uu socdaa hadda xaggee kannaa ku naari yaa halo
walaalkay haya cadeen ma soo yeeshayna cadeen noocee cadeenta micnaha inay kaafti adiga ku jeceshahay middaas ayaan rabaa ii sheeg yakhay aniga waa ogahayd inay jeceshahay balse afkeeda mabaka maqlo yiro hee duqa gabdhaha jacaylkooda afka kama sheegan karaan marka waxaa loo baahan inaad adiga dareentid dareenna yakhay waqti umahay aan wax ku dareemay dhaaf yakh waa ku baryaa shaqal ku jira hadda ee mashquulin anaa batedi haysta waaye waad arki doontaa markii lagaa guursaday markaas lana ii soo cabaadaa ku dhahay warkaaga waa sugayaa war saad u malaysid maaha jacaylkeena waxaas waa ka duwan yaha midka aan isku qabnaanay ayada marka ka baxan ku dhilaaya hooyo waad ogtaa hawshina aad u fara badan tahay hay wiilkayga gabadha sidee kula tahayna horta adi soo kamid soo ma arkin adiga way qurux badan tahay aad iyo aad waxaad adig keeshaana waa kale hooyo waayahay wiilkayga baay hay wiilka maxaas dhahay oo ka helay waan iska ogaabi horta meeshaanaaheego maxaa soo kordhay waa lagu sheegaa wixii soo kordhay aan ku dhahay gabadheeda kaafiriya waxaa rabaa walaasheeda wiilkeeda inaan ku daran ku dhahay ka warne waa arrin fiican gabadhaad wiilkaas wiil ka fiican oo lagu dari lahay ma laha waa okay anigana arooska waxa waaye briisanka dhargaa mogtahay briiskiilisma xitaa waa ninkina dhexdaa xirinaysaa ka warnay arrintan arrin farxad leh waayaan ku dhahay ani xitaa aada aan ugu farxsan waxaan dhan adiga dartaada ku dhacay wiilkeyga hoy doqon maataa adi muwaalati kaale ninka haddii is jeceshihiin maba aha wiilka eedla inuu misoo dhexgalo micnaha eedla haddii heshi wiilkeeda maan lagugu daraa micnaha ninkaas iska dhaafaa ku dhahay ninka jeceshaha lee guurs hore dhaafadani aniga ilmaha ninkaas inuu ijecel yahay marka maan koobid in lagugu geeyo wax yariisaa kuu dhimayaa kaal ninkaas da isku jeclen janaay dartaa ku imaan lahayn hadda intaas joogaa maaqan aniga meelu joog inuu meelaha wareega ayaa laga yaabaa adiga maxaa fikiraysaane waxuuna waryaad yaa tihiin idinka war gabadha maxaa ka rabtiin war gabadha iska sii daaya garabba siiya war gabadha iiga celiya dadkan maxaa ii fiirsanaysiin yar ka hor ayaan ogaaday inuu soo weeraray xaaladaad hadda sidee tahay nin meeshaan halisteeda badan kuudhi anigu waxaan ahaa waad ogtaa soomaa niman albaabka u reebay waardii kaa hayna is ilaali bal okay si fiican ana waa waxaa tahay
waxaad aniga soo baahato asiga weydii anigana diyaaranahay silaalna laakiin adiga kooxdooda maana waxay soo weerareen taas aniga ma ogi laakiin hadda ogaanaya efijignow bal adiga inkana wanaajaya abo ninkan isnu aadan alobahay hadda naag xun darteed ma calooshaasaan lagu bajbaji waxaan ku weydi leh kiiska inaan isku soo xirtinaan rabo shaqadeenaan ku laabeenaan ku dhahay ma fahmin hadalkeega jooji aan ku dhahay shaqadan aawadid wax fiican ma aha adaabaadsaan lagu kabiyaan ku dhahay anaga waa rabo kiiskan inaan iska soo laabo laakiin dilaaga ayaan ogaada ma ogtahay yaaba dilaaga abo yaaba dilaaga kaniyaan rnalo ninkaas markaan soo raadi waa bala dilayo kadib meesha waxaan ka helay katiin katiinkaasna qoortiisa waxaan ku arkay karnaa sawirkiisa oo hadda ka hor aan arkay ya taas macneed eedala kashmi yaarkeeda waxba soomi ahe alobay xabadka xanuun ma xasuusuu buyan laakiin dadkaas u dhammey hooya ii sheegbo aniga maalinta baabuurkii iga halaabaya baabuurkiisa ayaan soo qaatay baabuurkiis ayaan waxaan ka dhexelay idcar idcarkaas sawirka ku yaalay wiilkaas hadda ka hor meel ayaan ku arkay markaan fikirina waxaan soo xasuustay habar dhehaysa cunug ayaa iga maqan inuu wiilkeeda ahaa sawirkiisa ay ii dhiibtay iyo sawirkan idcarka ku yaalla wuu isleeyahay 7-20 Febraayo kanna gaarigiisa wuxuu soo maray kanya kumaariye taasna caddaynteeda waan helay waxaana ogaaday wiilka maqnaa inuu asaga afduubtay oo meel geystay sidaas darteed aan kanya kumaari ugu soo laabtay ha isaga waay soo dhowey soo dhowey si fiican kamarada ha wax yar gadaal u celi qaba jooji baabuurkan marka ugu dhee cunugan ma saarnaa iyo fiiri haa marka hore waa saarnahay weliba igaarka waxay soo ekaa igaar la qasbahay oo lasoo afduubta camal laakiin baabuurka markii soo laabahay an waa arki ma ogtahay ma saarnayn taliya soo noqodkiisa cunuga ma saarnay soomaa haa taliya ma saarnayn markaas way ii cadaatay cunuga isaga inuu abuurtaysabaabuurkasiisocodkiisa muusan istaagan sii socodka iyo soo noqodka intuu dhexaysay ayaa wax dhaceen waa hubaa taas aniga labada bunda meel u dhexaysa gaariga meel u istaaga ma lahan taliya saas miya okay waa maadsantahay taliya dhegeysa laakiin 2 kilomitr haddii aad socoto waad helaysaa markaas gaariga meel istaajiso waad helaysaa markaas geeskeeda waa laga helay soomaa haa taliya okay waa maadsantahay aha kaniyaa kumaari iyo jannaa inta u dhexayso ayuu gaariga nooga halaabay meeshaas ayaan go'doon ku noqonnay kabri meesha ii tilmaamtay iyo meesha wiilka lagu afduubtay waa isku meel meesha markaan tegana waxaan ka helay barshuleed kiiskii aniga ku guda jiro ayaa kiis kale igu soo furmay weliba waxaan ogaaday wiilka la afduubtay in la dilay dilkiisana waxa ii caddaynin hadlo ninkaas waxaa kuu sheegaa anig caqli badan ina siya maxaa yeelay meeshii midig inaad ku dili rabay bidixaas ku dili ninka dilka geesta nin caadi ah ma aha wiilkii haddaba arrintaas ogow markaas ayaan xaqiiqsaday dilka inuu kaniya geystay sababtoo ah isagaba wuu guran yahay waa guray abuu de sastaa kaniya soo xer kiiskana meesha ku xer waa rabay anigaba taas bataan aloba abuu markii firdi bixisa warkiin waa la dhegeysaa saas darteedan kugu firdi baxaya ka waran inay maqasha ayada adiga qof xun ayaa tahay wiilkayga ayaana dembi been ah kusoo ogtay soomaalina wiilkayga waa wiil maskiin ah waxaad ka sheegaysana lagu kuma lahan asaga wiilkayga waa maskiin wax yaroo been ahaataa ma yaqaano mana beenna ma sheegi karo aadeer ayaan hortaada ku wacaaya aniga wiilkayga been ayaad ka sheegaysaa adiga dadkaanoo dhan ayaa markaad sugaanuwaataan kugu caddaynaa wiilkaga kareer intay joogtaan adiga isbatooraan dembi been ayuu kugu waa dambiile soomaa waa runtiisa waay waxaanahay dambiile wax walbo iga sheegaya waa runtiisa dembi walbo anigaa geystay dambiile weyn ayaa nahay waayo halo wasiirka iyo asxaabtiisa waxay imaanayaan arrimo qaas oo jannaay marka waxaa laga rabaa adig inaad ka taxadirtid aad ilaalis anaad igoogta taliya mudane waan ku salaamay iya
yaad noo ahayd xaggaadta ka imaaday may waxa way wardiyaha jiifa mogta marka inaan dhibaan diiday saas darteen derbiga ugu soo booday madan dhagti ama haybo kii waalnahay ma oo booliiska ariga ciyaarka waalnahay booliiska taha awaa ka hel ee soo deg aan sheekaysan ayaa ariga dilkin beledka ka dhacay oo wax ma keeshe maxaan sameeyey akhaysan kiiskaas u soo daba socdayba soo ii soo waday gurigaagoo haddii keena ka waran waxaad ka wada muga iyou ma aha ortar intaan soo degin waxaa rabaa sheekeer inaan kaaga sheekeeyey adigaga sheekaysid maxamed qadaadka ay xanuuneen hoos u soo deg saan kuu dayay waa xanuunsaday okay hadda koor waxaa jiray wiil faqiir ah iyo gabar taajirad ah labadooda jaceyl ba-an ayaa ka dhexeeyey labadooda waxay niyaysteen inay isguursadaan laakiin gabadha aabaheed wuu u diiday inay guursato wiilkaas labadooda waxay isku dayeen in ay isla baxsadaan laakiin aabihii ayaa ka war helay tuuladooda tuulo u dhow ayuu wuxuu ka soo diray mid gacankoo dhiiglaha gacanko dhuuliisa usoo socday wiilkii ayuu diray kadibna waxay isku dayeen caddayntii idil meeshii inay ku baabi'iyaan laakiin ninka lacagta lahaa gacan yarihiisa oo waxaa jira xaraami ahay dilkaas markuu dhacayana kaamera ayuu ka duubtay weliba wuxuu isku dayay ninka dilaaga ahaa inuu ku rakaatay kaamaradaas ninka gacan yarahaasoo naftiisa u cabsanaya ayuu wuxuu iska dhigay kuwa dalxiisayaasha ahay oo baabuurka meesha kaga hallaabay kuwaas ayuu iska dhigay inuu ka mid ahay oo kaamaradana ka duubtay gacan ku dhiglihiina sidaas ayuu rakaatada ugu dhacay aw dilaaga dilaa kuwa dambeeya waxaan ka ahaaya mataqaana maxaa dhacday war aniga cunuga markii madada ku shuqlaynayseen waa idin jeeday lacagtaara waa haddii isii weysayna meediyahan u dhiibaa videos ninkii gacan ku dhiglaha ahaa dadkii baska saarnaa halhal ayuu usoo raadsaday halhal ayuu u dilay asigoo ka fikiraya caddayn dhan inuusan reebin dadkaas masaakiintaana waxay ku dhinteen micno daro maxay ayga waxba samayna la dilay qashe waa arrin xun ayaaba abaasas xun cid kale maaha waa ninkan yow iyo howa lagu yiri gacan yaraha khayankan ayaa waay cid kale maaha waa ninkan yar waryah mudan ninkan aamin bentis waay hadday bentay tahay caddeemo fara badanan ahaaya maalintii tigidka u goostay oo janay uu aaday hoteelku ku degay weliba taleefanada u wacay oo dhan intay ku jiraan adiga neefsa ma qabtid ahay qolka aad deganeed waxaad kaga soo tagtay geeddan adeegku anface haka degin mar dambe mudan ninkan bentis waan isishir qolas raba baashaan aniga malihi meeshaasna ma tegin bentis waa amni macallaa kugu yaal anaad irdabataadaana ku dilin kaneefan qobaayo kugu dhiman dhegaysa askari waa ku baryaa arrintan aniga sumcandeydii keliya ma ku baaba-eyso siyaasadoo idilaa baaba-eyso ninku waa ku baryaa arrintan maha ku dami kiiskaba inaan soo xiran meeshaan u imaaday wax kale uma imaa arrin fiican waxaan weydiiyaa jecelka gabadhahiisaad ku soo ogaatay ii sheeg bawaaba kaa yaabanahay niyo wax kale kuma ogaanin ninka adiga aad dirsato dilaaga ahaa meesha ninka uu ku soo dilay wuxuu ugu soo tegay burshuleed burshuleedkaasna waa soo qaaday dahablihii laga gaday ayaan keenay gabadha wiilka ma la socday haa wuu la socday gabadhaada burshuleedka waxay u gaday wiilkii ays jeclaayeen adiga inaad dhasheen waxaan ku tixraacnay griid kaarka ay wadatay markaan soo tixraacnay adiga ayuu noo soo kaa tilmaamay waana ogaaday adiga inaad dhashay wiilkaas dilka loo geystay kabacdi dartiisa meeqa qof aad u dhimata mataqaanaa kow iyo toban qof aad dartiisa loo dilay waxay intaas ka dambeyna waa la socotay yahu waxaan ogahay malaha waa ku barya waxa isku furfuran xirxiraan ku dhahay arrintaana maha ku kansal waxa walboo dalbatoo ku siiha saas miya aniga waxa waa boqolkiiba shanaan rabaa moogtahay shan leeya waa ku siiyey qoshay boqolkiiba kontonaan rabi inaan baa boqolkiiba shan afkiiga soo dafa laakiin beeca waa ka baxa ay mudan fiiri boqolkiiba shan waa ka baxay beeciisa maxay arrin weynaan qarinay moogtahay boqolkiiba boqolaan rabaa boqolkiiba boqol haddaa isiisaan wax aan sheegaya ma leh afkii waa xirnaa mudan maxaa la fikiraya inaad fikirto malaa baahna ballanaan kaa qaadaa halo cameron intay joogtaa ii sheeg wargaan wasiirka haddii aad si sahla gacanta ugu dhigtan waxay kula tahay aniga inaad gacanta igu dhigi kartid habarteeda ka tahay haddii aad gabadhaan badbaadin karta gaalay mo halkan ee gabadhaan badbaadiso kaafari inaad halkaas imaada ay kujoogtaa wargii mowa shit mo kaabni
كارنل كارنل بنان كوسو بام حدس كو غرني كو اوا اديغا كافري كافري وركافري قرع لنا يسوق قرعة وريا خلط كعاد سما يسمات خلط كوبا بعينسا خلط وين هي تكشلو هذين ناوي شن تاعين خلط كلا جلايا كور قلادات فربضن أي باقية لكن هل قلط أي يقوم يمسن كاس نوين هذه كوب كاسيا ماشى النوت وقمة بحيسيت ورمحات سجسن ديلا نكان كارنل حبدنا نكون قلنا في حلقة غير يقوم قاعدنا يسبلس هو إذا وحرته واحد كجور ثلاث كون تويد اسكت بقينا دفاتي واحد عاد ودي جوجي قلت يا كسعته قلت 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 ما تبن إفاني قلت يا كجورته وأنا جوا حن ربع لعج لعج أكلية لعج هدي أنا هسرع أنا بحنا ملعن لعج ورملس عطاء أبي لعج درت إنه يقف قادي ما أنت هدي أنا هنتلها لها أبي أنا الدنيا أيوة إلى جوج لها فرحتنا وكنا الله لهن أبي العك درت أيوة يقف قادة ما أنت إنا العك شقستنا وهو بيا وسمع كره نحيا أبي وانجع لعنى العك هدي هذا ستنا الدنيا ذا وحكة حرمة مجرى وهو بالعك تأكل في الفرطة ولأنك يدل إنك أو كسيه وده ما يدله والعيالك يدمرك محاوة صارت أقول الله إيش هذا؟ والقفة الباب وده يرستاجو.
كاميري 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 اوتو هوش مي او كاميري هوش مي او كاميري ميري اور ديكو اوتو اوتو كاميري horta dilaagina wareerinayay sidaas ayaa loo dilay laakiin wali kiiskan ma xirin maxaa yeelay nin gajaal la yiraahdo ayaa hawada ku jira ninkaasoo gacanta lagu soo dhigin anigu hurda ima taallaan idin dhaa ballan waa inaan gacantan ku soo dhigaa ugu dambeyntii waxa idin dilaagiwareede sow lama socotid wasiirkii gacan yariisbeen la dilay maa maqle laakiin yaa dilay waxaa dilay ninka la yiraa gajaa gajaa soo qabo adiga waxaad ku dilaysaa fakad asigana sheekadana meeshaasaad nooga xiraysaaba orkaan adig ogtahay fakadaa lagu dilaa ballan waaye walaalo anima dili maxaan u dilaana goormayn gaari wasiir inaan dili kaale malisnaba beenbeen aratayna igu dishid miya wasiirkan mu dilinogaaniga adiga inaadan wasiirka dilin filmkan shaqana kumayaa dilaa marka dawtaan maxay gartahay isago yaa kale aana dilano waxbaha oyna adiga nafta ma ku dhibayso hal malan dartiib kugu dhammaynaa hadda marka dhimasho isku diyaara bu dhimasho wacayaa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 a
cusub kusoo dhaweeyaan islaa laakiin maya ma dhicintaas maxay bistoolada iga daftay waxaad rabtay aniga inaad disho soo dhigaa laakiin qaladaadkiisa badanaa ma ka cafiyo www.panadofilms.com